xisbiga mucaaradka wadani ayaa ka hadlay xaalad ka taagan dugsiga boardingka ee ku yaala degmada Salaxley, waxayna eedeymay xoogan ay u jeediyeen wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland. waxaana xisbigaasi u hadlay xoghay ku-xigeenka waxbarashada ee xisbiga wadani mudane Cabdifatax Jaambiir. waxaana ka mid ah hadaladiisi toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa qeyla ka taagnayd boardingkii Salaxley, taasoo ardaydii boardingka ku dhiganaysay gebi ahaanba ay iskaga soo dareereen boardingkii Salaxley albaabada loo xidhay. waxaynu ogsoonahay boardingkaas Salaxley inuu yahay boardis fac weyn oo la dhisay waqtigii Ingiriiskii, kana ay soo baxeen dad aad u fara badan iyo aqoonyahan badan oo reer Soomaaliland. kadib 2002 muddo wuxunaa intii Soomaaliland aynu la soo noqonay madax banaanideenna, 2002 baa dib loo furay boardingka Salaxley ilaa imankana uu shaqaynayay. intaasoo dufcadoodna uu ka baxay boardingka. maanta waxa ayaan dara weyna boardingkii degmada iyo dadka deegaanku ay tacabka geliyeen in ay maanta u albaabada xidhiyeen, ardaydiina haqabkoodii awoodooyinka laga ururinayo maalinba qof wadooyinka laga qaadayo shalay tole. media waxaan ku aragnay ardaydii oo lugaynaysa oo socota laamidan Salaxley laargeysa tagta oo gaadiidku wadooyinka qaadayaan. taana waxa u sababa in xukuumadda weliba wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Salaxley boardingkan waxa gacanta ku hayay Allaah ha barakeeyay ururka gaarowdi. muddada uu gacanta ku hayay wax cabashaa iyo wax hadala uu ka yimi imu jirin. boardingkanna wuxuu xilmay laba sababood: raashinkii iyo iidaankii bisha Ramadaan loogu talagalay ardaydu ay quudanayeen, ku afuriyeen, kuna suxurinayeen oo meeshii ka baxay, iyo shaqaalihii ka shaqaynayay ee ardayda wax u karinayay oo muddo dheer oo fara badan aan mushaar ku qaadan. waxaanu qiyaasi karaynaa qof shaqaalaa hooyaa oo dheri ku jirta oo wax karinaysa oo ardayda tacabkooda iyo wuxuudaba soo saaraysa tacabka ugu badanna ku leh oo bilaa mushaar ku shaqaynaya. Salaxley iyadoo ah degmo sida kale uga hadhay degmooyinka kale jamhuuriyadda Soomaaliland, inta keliya isha keliya u bariiqaysa u socotayna waxay ahayd waa boardingka iyo ardayda ku jirta iyo tacabka la gelinaya. waxaan halkan farin adag uga diraya wasaaradda waxbarashada: Salaxley miyaanay qorshaheedu ugu jirin shalay toole markii deegaanku ay gacanta ku hayeen ururka gaarowdu gacanta ku hayay boardingka Salaxley? waa ku yidhi annaga kafaalo qaadayna hawshoodii kala wareegay, yidhi hadday shaqaalata iyo hadday hawshoodata iyo hadday arrinkoodata iyo hadday maamulka boardingka Salaxley ay tahay annagaa dhabarka u ridanayn. muddo yar kadibna waa taa maanta albaabada la isugu xiray. dhinaca kale, dowladda hoose Salaxley waxay ahayd iyaduna inay doorkeedii ay ka ciyaarto ay qaadato. ardaydu waa halka ugu weyn iyo waxa ugu weyn ee maanta ay haysteen dadka deegaankaas ku nool. Salaxley hargeysa waxay isku jira 60 kilomitir. waxaa laga qabanayo allaah misal caad degmooyinka kale laga qabanayo ee wax laga qabanayna waa ta ugu hooseysa weeyaan. waxaa kaloo halkan furin uga diraya dadka deegaanka ka soo jeeda ee xukuumadda ku matala. xukuumadda kulmi intay jirtay waa maanta ay talada dalka haysaa waa 14 sano. 14 sano inama aan la bedelin oo aan isbedbedelin baa ku matala deegaankan. intii hore haddii caloolahooda ay ka fikireen oo ay buuxinayeen iyo kishashkooda miyaanay buuxsamayn oo deegaankooda aanay dib u eegin. maalinta olola jiro ama maalinta aril jiro way isdaba yaacaan, inta gawaadhi ka xistaan bay halkaa tagaan, markaasay isku soo sooraadee boardingta iyo haddii deegaanka tay haddii wax kalaba tay reer Salaxley taa way ogsooyin maanta. laakiin arrinkan maanta taagani waa mid u taagan in bulshadii reer Salaxley qurbajoog iyo qulqulchoog ba hadayiin inay arrinkaas si toos ah u soo fargeliyaan. wasaaraddu way ku fashilantay, maamulkeedu way ku fashilmay in ay si toosa u kafaalo qaadaan
اللهم صل على محمد بوردك يستلحق ما أنت نوع كاتي حبكان كادر كسي يدو بره بدل اللي قلته وبشه ومتى يسكون حرستو كده أرضي الر ملكو حرستن يدان كوزي واحد عليلي أرمه وتبي مركها واحد بلشوين تريس الحلو سو تشيدين يا لو شيء جيا إني سقط الشدان يجو أرن كاي جلان هؤلاء اللي يقع عن تكويسي ما من كويد الله صن قدان وحي كونتربيوشن كيس سقط الدرج تشينا أي بورين كيس الحلو إنه دب وكب كبرنا أردده إنها ما تكلف وفتنا إنه دب إن شاء الله يسوع لنا